baan shaal taariikhdiisii baan muqdisho ka helay xilli baan shaar wuxuu ahaa ciidanka booliska markii hore wuxuu noqday damiin waa laga eryay ciidanka booliska wuxuu galay ciidanka asluubta waa laga eryay damiin buu noqday ciidanka sirdoonka ayuu noqday isaaq uu soo basaaji jiray waa dadkii isaaqa basaaji jirtay isaaqa dhidig buu ahaa isaaqa soo basaaji jiray waxaan halkan ka arkayay xilli baan shaaro dad u qudbadeen ay soo hortagay uu ka tagay halkan gaalkacay uu khamriga 22 sanadood shaar ku yimid jiray xilli baan shaar wax jira maaha qof jira maaha dadka u qudbadeenaya xilli baan shaarow ee dhageysanaya waa xilli baanow xilli baan shaar waxaa basaasintii siyaad barre saaqa u basaasi jirtay ee dhadiga ahaa waxaan leeyahay xilli baan shaar waxbaa ka dhageysanina ninkaahin waxbaa ka dhageysanina muuse biixi waxbaa ka dhageysanina nin alaale ninkii nabadgelyo darro wada waxbaa ka dhageysanina halkana waxaan hambalyo ugu diraya boqor cismaan oo maxamuud buur madow sultaan maxamuud guuleed mire waxaan leeyahay cimrigeena allaha dheereeyo caafimaad allaha idi siiyo iyo ugaasistawi iyo beeldaajiye ninka la yidhaaho xandulle cid alaale ciddii nabadda ka shaqaysa cimrigeeda allaha dheereeyo caafimaadna allaha siiyo cid alaale ciddii nabadgelyo darra doonaysa ee balaayo doonaysa ee barre cabdille ka mid yahay barre cabdille reerka barre cabdille la yidhaaho boqor muuse yuusuf ayay inag yar dhoobo u soo mariyeen maantana salaadiinta ninkii hadlaba sida yeyday ka daba qaylinaya warsha suldaan baa yeelateen iyo garaad barre cabdilow iyo salamada wey haddaa boqor muuse yuusuf inay yar subag u soo marisan oo dhabta ugu fadhiiso boqornimadii aa ka qaadeen in laydii ogolaadaba inay xil qabataan salaadiinimo ma ahayn waxaan leeyahay waxba ka dhageysanayn nimanka barre cabdilaal tiifiyada u taagan ee tuugta ee qadhiidhka loogu soo diro moobilada ee madaxda qaranka iyo boqorada iyo salaadiinta iyo riyaraac inay riyaraac aabihii nacas buu riyi raaci jiray isaaqii berigaa joogay riyahaba may raaci jirin nacas nacas dhaye buu ahaa isaguna waa idinka arkay wasiir ku-xigeen buu takaa jiray muqdisho tuugtuug dhale buu ahaa wuxuu musuqmaasuqay xamar dabadana lacaga lasoo ururiyo la doonaya jaaliyadeen dalka wax loogu qabtaa buu cunay waa tuug tuug dhale riyaraa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuxilli baan shaar wuxuu yidhi waa la buufinayaa huwanta dee maxaad buufinaysaa ilaahay reerna wuxuu ka dhigay cumar buu ilaahay ka dhigay reeraha ugu yaryar ee muuse abakorka la dega weeyey dadka reeraha badan ee awood anigu laandheeraan ahay maanta anigu habar jalo nin maxamed abakora reer daahira reer yuusufa laandheere banaan degay baana cidii ka daba hadli karta iyo cid juuqda de waa laangaab waa dadka liita markaa dadkii liitay maanta inay qudba ka qudbadeeyaan jiidaha hore mayagaa ku dhaca car bulwaataase dagaal qaada car wallaahi kuma dhacdaan dagaalana anigu cilaamiyo mooyaane habar jeclaa dagaal weligeed may qaadin aniguna waxaana leeyahay gala nabadda nabad baanu doonaynaa horumar baanu doonaynaa wadajir baanu doonaynaa wax nabadgelyo daraliyaho bari ka dhacaysa somalilan ma jirto somalilan galbeedna waxa weeye fadhigaa lagu meedhanaya iyo jiifka oo waxa weeye xasiiddaa la cunayaa iyo malabbaa farta lagula jira annakana ubadkaygii iyo caruurteedii iyo dumarkaygii baa dab la gelinayaa yeeli mayno muuse biixiyow qaran waxa weeye qadanqaran in badan bay xaq darre ku hadlaysa in badan bay qaran baa jira ma qaran baa jira qaranka muuse biixi baa kubsaday muuse biixi baa qarankii kusbaday in badan bay lahayd qaranka wuxuu aragtay inaan qaran ma jirin maanta waa mucaarad runtii bay usoo noqotay waxaa arki doontaa maalin dhow inankaahina mucaarada waxaa arki doontaan halkan laba kelimadood baa nimanka muuse abakorliya habar jeclo usoo marinaya nimanka muuse abakorliya waxay leeyahay laba wasiir iyo intaas oo agaasimo waxaan arkaaya qaar yareer oo leh iyo niman odayaalo leh waa kano waa kano waa kan war wasiiradiinna ma inankaahin baa xukuma ma caalima reexaan baa xukuma wasiiradiinnu ha ka bayreereen dagaalka oo ha hadleen ama meesha waxa ka noqdeen ama meeshaas kaga tageen ama dad la haystayaaloo inakaayin haysto oo in caalima reexaan haysto oo muuse abakar ou la haysto inta dowladda inaga jiro inakaayin ina biixaa u shaqaysaan ama ays muujiya ama waxa weeye ka hadla oo annagu kuwa iyaga rasaas baan la dhacnaa bm baan la dhacnaado dagaal baan kula jiraaye ina xasan gaafaadhi baanshaal taariikhdiisii baan muqdisho ka helay xilli baanshaar wuxuu ahaa ciidanka booliska markii hore
وحن نقضي دمين والغيري عيدان كبوليس وحو قال عيدان كاسلوبته والغيري يو دمين بو نقضي عيدان كسردون كا ايو نقضي إساق سو بساتي تري وقتدك إساق بساتي ترتي إساق ددق بو هاي إساق سو بساتي تري وحان هل كان كار كاي حل بان شارو dad qud badena ay soo hortagay uu ka tagay halkan gaalka ayuu qamriga 22 sanadood shaar ku yibin jiray xildhibaan shaar wax jira maaha qof jira maaha dadka uu qud badena ay xildhibaan shaarow ee dhageysanaya waa xildhibaanow xildhibaan shaar waxa basaasintii siyaad bare saaqo u basaasi jirtay ee dadiga aha waxaan leeyahay xildhibaan shaar waxba ka dhageysinina ina kaahin waxba ka dhageysinina muusabixii waxba ka dhageysinina nin alaale ninkii nabadgelyo darro wada waxba ka dhageysinina halkana waxaan hambalyo ugu diraya boqor ismaan oo maxamuud buurmadow sultaan maxamuud guuleed mire waxa la cimrigeena allah dheereeyo caafimaad allah idii siiyo iyo ugaasistawi iyo beeldaajiye ninka la yiraaho الحمد لله إذا الله عليه إدي نبضة كشقيسة أمريكا إذا الله هديره يو عف ما أدنى الله سيو إذا الله عليه إدي نبض قليل ترى دونيسة إبراهيم دونيسة إبراهيم عبد الله كم دي إبراهيم عبد الله غير إبراهيم عبد الله اللي يداهو بقر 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 موسى يوسف أي أي إنا غير روبا وسومري ما ترى سلادين ثني كي الله بو سيدا يي ده كده بقى يلين أيه ورشان سلطان باي يلاته يا جراد إبراهيم عبد الله يا سلمة دوي هذا بقر boqor muuse yuusuf inay yar suba ku soo maraysan oo dhabta ugu fureysan boqornimadii ay ka qaadeen ila idii ogolaadaba inay xil qabataan salaadinimo ma ahayn waxaan leeyahay waxba ka dhageysanayn nimanka bare abdullahi tiifiyada u taagan ee tuugta ee qadhiidka loogu soo dira moobilada ee madaxda qaranka iyo boqorada iyo salaadiinta iyo riyaraac inay riyaraac aabihiina casbuu riyi raaci jiray isaaqii barigaa joogay riyaaba may raaci jirin nacasna casdayabu ahaa isaguna waa idinka arkay وشير كحجان بوتكا كيري مقدشو توك توك دلبا وح مسق ما سقى حمر تبدنا العقل سور ريال الدنيا يتشالي الدين تلك وحلو قب طابو عني وتوك توك دل الرياح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبوفنا يهون حلي بان شار وعري والله بوفنا يهون تم حاط بوفنا سا إلى هاي خيرنا وحكرك عمر بو إلى هاي كرجع خيرها قوي يرير يا موسى بكر كل الدقوي تذكر خيرها بدن يا ود أنا كلان ديرانا همات أنا كهابر شالو نيل محمد أبو كرة خير داهرة خير يوسف لاندير بنلان دقي بانه إذا قد بقى هذا كرتا يا إذ شو قد توال لان قاب قد تكليتة مركا قد كليتة ما تينا قد بقى قد بدأ يان شيدا غورة ما يقع قد عرب الوقت هذا تقال غاضة عر والله يكون مرد على تقال أنا أنا جو إعلاميو مو يا أنا خبر شال تقال ولا قد ما قاعدين أنا جو نروح أنا لا يقال النبضة نبض بين دوننا هو مر بين دوننا ولا شرب بين دوننا واحد نبض قليل ترى اللي هو بري كده عايشة سومالي لان ما شفته سومالي لان قلبنا وهو فرد قال لكم مرنا يا شيفك هو هو حسيد الله عنا يا يو ما ربى فرت اللي قلت شرا أنا كنا أبض كيجي يا أبض كيجي يا عرور تيادي يا تمر كيجي بعد دبل قليل يا يلي من مصبي حيو قبلنا خطر قارن على يد خور أنا قارن هو أنا قارن قارن qada qaran in badan bay xaq darka ku hadlaysaa in badan bay qaran baa jira qaran baa jira ma qaran baa jira qaranka muusabiixiba kubsaday muusabiixiba qarankii kubsaday in badan bay lahayd qaranka qaranka wuxuu aragtay in qaran baa jirin maanta waa mucaarad runtii bay soo noqotay waxa arki doontaa maalin dhow in ka hino mucaarada waxa arki doontaan halkan laba kelmadood baan nimanka muusa bukur liya habar jala u soo marinaya nimanka muusa bukur liya waxa leeyahay laba wasiir iyo intaas oo agaasimo waxaan arkaa iyo qaar yaryar oo leh iyo nimanooda yaalo leh waa kan waa kan waa kan war wasiiradiina ma ina kaahin baa xukuma macalin mareexaan baa xukuma wasiiradiina waa ka beereen dagaalka oo ha hadleen ama meesha waxa ka noqdeen ama meeshaas kaga tageen ama dad la haysta yaalo ina kaahin haysto oo in macalin mareexaan haysto oo muusa bakar oo la haysto inta dawladda inaga jiro ina kaahin ina biixa u shaqeeyaan ama ay ismuujiya ama wax weeye ka hadlo annagu ku wayaga rasaas baan la dhacnaa bm baan la dhacnaado dagaal baan kula jiraaye ina xasan gaafaadhi iyo